kooxda al-shabaab oo ka hadashay canshuuraha ay dowladda federaalk soomaaliya kusoo rogtay ee boqolkiiba shanta ah ayaa meel adag iska taagay qaadisteeda iyagoo ku tilmaamay dhac loo geysanayo shacabka soomaaliyeed afhayeenka ururkaasi sheekh cali maxamuud raage cali dheere oo muuqaal daqiiqada soconaya iska soo duubay ayaa sheegay in canshuurtani ay bilow u tahay sida uu hadalaka u dhigay bannaysashada hantida ummadda soomaaliyeed isagoona carabka ku adkeeyey inaysan al-shabaab marnaba raali ka noqon doonin sheekh cali dheere afhayeenka al-shabaab oo sii wata hadalkiisa ayaa bangiyada iyo ganacsatada soomaaliyeed uga digay in ay fuliyaan amarka dowladda ee canshuurtaasi lagu meel marinayo afhayeenka ururka al-shabaab sheekh cali dheere ayaa sheegay in ay horey uga digeen bangiyada inay si fudud ku bixiyaan ammaanada iyo xogta ay shacabka ku keydsadaan xarumahooda hadalka al-shabaab ayaa imaanaya kadib markii ay maalmo ka hor dhaqan gashay canshuurta boqolkiiba shanta ah ee ay wasaaradda maaliyaddu soo rogtay taas oo ka go-aysa dadka shacabka ah marka ay adeeganayaan iyagoo isticmaalaya akoonka marjantiga inkastoo ay jireen caqabado dhowr ah oo ay dowladu kala kulantay hirgelinta canshuurahaasi ayaa haddana ay ugu dambeyntii dowlada soomaaliya ku guulaysatay meelmarinteeda dowladda soomaaliya oo dagaal adag la gashay al-shabaab dhul badanna ka kicisay ayaa kal hore soo rogtay in aan kooxdan wax macaamil ganacsina lala samayn karin iyadoo taasina ay ka dhalatay in ay dowladdu ilgaara ku fiidiso bangiyada dalka iyo dhaqdhaaqyada ay dadka soomaaliyeed samaynayaan marka ay isticmaalayaan akoonada ay ku leeyihiin bangiyadaasi habka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada